marka hore waxaan ku bilaabayaa halkan, waxaan taxsi uga dirayaa tiraanya leh faamiligii iyo qoyskii iyo Soomaaliland oo dhan. Geerida naxdinta leh ee ku timid janankii fadal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo jananka. Press conference-kani wuxuu ku saabsan yahay xaaladaha waddanka ka taagan baan soo kiciyey. Maanta waxaan arkayay saaka waqtiyada aanu press conference-ka isku soo diyaarinaynay Gaboso Hargeysa ka hadlaya. Sidaas oo kale uun baan anaguna anagoo xisbi ka madax bannaan danta guud inaanu ka hadallo iyo waddanka waana dabqaysaa waxyaabaha taagan. Marka xaalka dalka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waddanku horta waa rooban yahay, nimca in waxaan u maleynayaa sanadkan oo dhan roobku waa da-ayey meel kasta barwaaqa horta taagan. Laakiin dhibaatooyin murugsan oo ammaan darro, nabadgelyo la-aan iyo siyaasadii oo murugtay ayaa horta Soomaaliland ka dhex taagan haddeer. Arrintana soo kacisana waa taa, waqtigayagii dowladdii Siilaayo bari dee dhibaatooyin waa ka taagnaayeen. Laakiin dhibaatooyinkii ugu waaweynaa jamhadii SSC khaatumo annagaa ka qayb qaadanay waa tii la xalliyey oo weliba dee si fiican dowladdu ay hadday SSC tahay iyo hadday khaatumo tahayba, hadda waa dowladdii Siilaayo ee aan ku jirnay, si fiican arrintaa loo galay. Soomaaliland waxaan maanta ku tilmaami karaa qofku markuu xanuunsado dee dhakhtar buu raadsadaa. Dhakhtarku markaa daawo qofka usoo qoraa, kabacdina qofkii daawadaas uu cunaa waa ku ladnaadaa. Horta Soomaaliland maanta daawo way u baahan tahay. Soomaaliland maanta daawo way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inay meeshii daawada laga heli lahaa raadsato. Laakiin haddii dee qofku isagoo xanuunsanaya uu yiraahdo dhakhtarna u tegi maayo, daawona raadsan maayo, dee waxa weeye qofkaasi markaa dee noolaanba maayo. Markaa Soomaaliland daawadeed ayaan rabaa inaan idiin taabto. Soomaaliland daawadeed waxa weeye in madaxweynaha haddeerta jooga uu soo celiyo habkii u waday madaxweyne Siilaayo oo kale. Madaxweyne Siilaayo horta wuxuu shaqo gelin jiray dadka dhaqanka, wuxuu kale oo lahaa mas-uuliyiin aada u badan oo iyagoon xitaa dowladda ku jirin marmar inta loo yeedho arrimaha geli jiray. Markaa horta waddanku daawadu u baahan yahay dee waxa weeye in layska indhatiro maahe, waa in systemkii hore ee wax lagu in dowladdani waa kulmiyo unbay ka dhalatay, maaha wax dad meel kale ka yimid, waa dowladdii kulmiyo ka dhalatay. Anigu markaa horta taas waxaan usoo jeedinayaa in Soomaaliland daawo u baahan tahay dawadii ay raadsato. Dawaduna waxay ku jirtaa in dhaqankii dib loogu noqdo madaxdii dhaqanka, in mas-uuliyiinta qof kasta waxbuu ku wanaagsan yahay, qof kasta wuxuu ku wanaagsanaana loo raadiyo loo diro. Maalin dhowita waxaan arkayay wasiirka biyaha oo shaqaaqooyin ka dhacay awdal iyo selel loo diray. Waa arrin cajiiba, waa wasiir biyo, wasiirka arrimaha gudaha jooga, wasiirka arrimaha gudaha ayaa jooga. Yaniga markaad arrintaasoo kale aragtid, wasiir biyood dee nabadgelyona shuqul kuma leh, waddanka amnigiisa waxaa haya oo markay wax dhacaan loo baahan yahay meesha in la diro ama oo dee titlekaa haysta, waxa weeye waa ina kaahin. Anigu markaa aada iyo aada waxaan rabaa inaan halkan uga sheego dadkii aan anigu Yurub muddo sanad iyo badh ayaan Soomaaliland kasoo maqanahay. Dadkan Yurub ugu yimid dad aada u kacsan oo aada moodid xitaa saddexdii xisbiba in ay buuggooda laabeen oo aada u murugaysan baa horta qurbaha ugu yimid. Dadkaasi waxay kuwan Sweden la joogo iyo kuwan London aan la joogo jirayba waxay ka cabanayaan dowladdan haddeerto uu Muuse Garwadeenka ka yahay. Masalanba dadkaasi waxay ka hadlayeen ama ay farta ku fiiqayeen in meeshii ismaqal la-aan
isqiimeyn la-aan iyo masalan ba dee markay dhibaato waddanka soo wajahdo kulley anigu siilaanyaan garanaya talada wuu badin jiray siilaanyo talada wuu badin jiray hadday bari tahay galbeedkaas dhibaato maba taagnayn haddeenay dib usoo yar bilaabatee ninka la yidhaahdo wabar dee arrintiisa siilaanyaa dhameeyey oo anigu madaxtooyada xaadir baan ahaa maalintii dadkii wabar soo dirtay uu madaxweyne ku-xigeenku la shiriyey de waanu la fadhin arrintaa waa lasoo afjaray sababay hadeerta usoo laba kaclaysay uun waxaan oran karnaa cadaalad darro iyo uunbay awdo la malaa tirsatay dhinacan bariga markaan usoo noqdo bari jamhadaha ka dilaacay malaa dadku umawrahayaane jamhad khaatimo la magac baxday baa jirta iyada nafteeda oo nin korneylo oo uu wato oo shaqaaqooyin kala duwan dhulkaa usoo galo oo ka sameeya jamadan caare jamada caare sida loo galay anigoo qurbaha jooga dee si quman anigu kolay ilama ahayn qofku waxa weeye dowladda iyo caare naftiisu waa inay wada hadlaan waa inaynan dad u dhexayn waa inaynan dad u dhexayn dadku mar iyo labaa loo diri karaa laakiin jaaniska ugu dambeeya ee marka inta loo diro wufuud ay lasoo kulmaan oo ay madaxweynaha dib ugu soo celiyaan waxay kusoo arkeen ama waxa uu damacsan yahay wixii intaa ka dambeysa dowladdu inay iyadu toos ula hadasho oo isagu waa ninka caare la yidhaahdee dadka uu wakiishay uu usoo dirto dowladda maalintii dhaweyto waanu daawanaynay rag badan oo salaadiina arrinta galay madaxweynuhu markuu cafiyey ciidankii caare la socday inuu isagana halkaa ku cafiyo oo uu yiraahdo anigoo madaxweynihii waddanka ah waa ku cafiyey adiga iyo ciidankaagaba halkaasi arrintu ku qumanayd maantana dee waa waantii yareeday soo yara dhowaatay inay kala daadatay waa ognahay marka anigoo weli bari aan ka bixin meesha la yidhaahdo sanaag bari meeshii sanaag bari la oran jiray waxay usii gacan galaysaa puntland puntland bay usii gacan galaysaa arrinta ugu weyn ee soo kicisay anigoo isweydan ku sugan oo saxaafadda u curta waa taa haddii aanan haddeerto dowladdu aynan meesha madax u dirin oo arrinta ay sidii loo geli jiray u gelinna dadka waxaan u sheegayaa in puntland ay sanaag bari qaadan doonto qaadatayba waba qaadatayba de madaxweynahooda waan arkaynay socdaalkii saddexaad madaxdiisuna kamaba baxaan hadday tahay wasiiro ilaa mbiyo ilaa kamaba baxaan ciidamadii somalilan ee gobolka ka tirsanaana waad ogtahay hal nin kuma hadhin anigu markaa taladan soo jeedinaya waxa weeye haddii somalilan dee aydan rabin dhulkaa dee markaa dee waxbaha ka hadlina waxbaha dabagelina haddii sadani idinkaga jirto dhulkan sanaag bari la yiraah anigu waxaa quman in haddeerto wufuud loo diro in haddeerto dadka lasoo jiito in madaxweynuhu uu ka fuliyo sida kanba u leeyahay dani markuu tago wuxuu usoo qoraa warqaduu usoo saxeixaa uu leeyahay intaasoo wadaan dhisaya intaasoo waxbaan dhisaya weli waxba muu dhisin laakiin ballanqaaduu sameeya anigu waxaan qabaa marka xitaa ballanqaad iyo meel dhagax la dhigay ayaa dadka u dhaama in dee dadka aan lalaba hadal oo sidii qof la deeriyey oo kale anigu waxaan soo jeedinaya sanaag bari gacantii somalilan way kasii baxaysaa in meesha fiiro dheer loo yeesho xaggan sool nafteeda ee dhibaatooyin way taagan yihiin hawd meesha hawd la yiraahda somalilan dee gacanta uguma jirto buu hoodlana iyada nafteedu maamul dejintii waxaa ku socota ay puntland waday markaa puntlandey xabadii waxay puntland xabadii waa tashato xabadii waxay ku bedeshay wax la yiraahdo dad soo jiidasho iyo siyaasad iyo maamul dejin markaa somalilandey anigu dee in doora iminka labadaa sano ee iminka tegay ee dowladdan hogaamiyo muuse cid baananna maqale dee talooyinkaanu ama london ama sweden kasoo diraynay talooyinkaasaa ka mid a haddii markaa arrintan bari ka taagan ay sidaa kusii socoto
nimanyo hadhow tal isma qabsado dadkaasina masiirkooda tii waxa weeye sidii tusbax furtay weeyaan oo is wala raacayaan anu markaa waxaan taas soo jeedinaya in madaxweynuhu guddi u saaro in meesha la furdaamiyo awalba bari dhibaatooyin waa ka taagnaayeen laakiin dee siilaanyo wuxuu u samaystay bari madax aad u fara badan oo arrimaha bari oo kula qaabilsan oo ka shaqeeya marka taasna waa iga talo masalan baan idin sheegayaa dagaal baa labadaa sano ee iminka tegey bilowgii 2018-kii meesha dhumay la yihahdo waa tii dad badani dhibaatooyin laba beelood waa kuwii isku diriray somalilan arrintii si quman ayay u geli weyday dagaalkii wuu sii socday dhiiggii wuu sii daatay yaa u soo gurmaday ninkan d s s madaxweyne ka ah jigjiga madaxweyne ka ah oo waxaa anigaygaasi london dadkii london kala xidhiidhay inuu nabadaynta meeshaa dhumay uu galo oo aniga oo london joogaa laygu xidhay isagoo xilka kuba cusub ismaanan aqoon laakiin ninkii waana dhegaystay madaxweynaha maxaad iga rabtaan waxaan ku nihi war haddaan gobolka ka nimid dhibaataa meeshaa ka taagan madaxweynuhu arrintaa dabkaa taagan ma dabin kartaa xilka waan ku cusubahay buu yidhi arrinta waan eegi doona waa kii dad u diray ugu dambeyntii wuu heshiisiiyey ugu dambeyntii heshiiska maanta dhumay yaalla dee maaha mid hargeysa iyo somalilan keentay ee waxa keentay reer jigjiga iyo waxa keenay iyo madaxweynaha dhalinyarada ee cusub muxuu ahaa mustafa press conferencekan markaa waa press conference gaaban wadciga masalan faysal cali waraabo oo kale oo laba wii ka horarka noogu yimid waa noo yimid waa nala arkay wuu arkay dhibaatada ka taagan qurbaha oo ay sameeyeen doorashadii markii laga soo baxay dhibaatadii yurub bay timid dadkii xisbiyadiiba uu kala baxay dadkii berigii hore shaah meel ku wala cabi jiray maanta islama hadlaan marka faysalna arrinta waa dee ku wanaagsan yahay inuu wado dee arrintan annagaaba wadi jirnay wax nala wada oo waddankii ka yimid dee waaba loo baahnaa laakiin arrintu ka fursan mayso dowladda faysal waa xisbi mucaarad waxba kama tari karo arrintu dowladda ka fursan mayso anugu markaa waxaan dowladda kula talinayaa bari iyo galbeedba dhibaatooyin baa soo food saaray intaad joogteen bal waxaad isku daydaan dhibaato kastana xal bay leedahay wax kasta oo dunida ka dhaca dee xal baa jira oo ma garanaysaa oo lagu dhameeya iyo miis iyo qalin baa lagu dhameeya anigu waxaan markaa hadalkayga maanta press conferenceka kusoo gabagabaynayaa somalilan ay saddexda sano iminka dowladdan iminka u hadhay isdabaqabad ayay u baahan tahay iyo sidii gobolladan barigu dhibaatooyin badan baa soo food saaray puntland baaba dee iminka qabsatay oo sheeganaysa in balkaa arrintaa dib loo eego oo dib somalilan iskugu noqoto xaggee wax ka qaldameen maxaa qaldan dadkana waxaan usoo jeedinayaa wadalkiina iyo dadkiina ilaashada muxuu ahaa qofku isagoo xisbi ku jira ayuu dee noqon karaa qof danta guud wada Sweden anigu 7 bilood meelahaasaan joogay waxaan ugu imid dad sida odayaashu hadalka u dhigeen waxaan isku nimaadnaayo qura yiraahdeen maalinta ama aroos jiro ama qof dhinto inta kale cid isku timaada oo isla hadasha oo is aragta oo ma jirto laakiin london way ka duwaneed london waxaan u maleynayaa wii kasta intii meel joogtaaba way is arki jirtay london waa magaalo aada u weyn intii meel joogta xisbigay doonaanba ha ahaadaan way is arki jireen laakiin meeshan sweden ninka halkan jooga ee wakiilka ana anigu talooyin baan usoo jeediyay ah inuu badiyo qofka waa lala talin karaa isagu hadduuna sidaa arrinta u arag dee dad kale si kale u arki karaan isagana waxaan anigu talooyin usoo jeediyay inuu dadka xidhiirkooda aada uga shaqeeyo xisbigay doonaanba ha ku jiraan maalinta uu brogaram samaynayana inuu giddi kasoo wala qeyb geliyo oo qolana uuna takoorin isagana talada goobo badan oo laysugu yimid waanu siinay
waxaan u maleynayaa inuu maqli doono oo uuna dhegaysan doono, waayo meeshan Sweden dadku way kala dhaqaaqeen, waa kuwa odayaashu nagu leh, waxaan iskugu nimaadnaa aroos iyo geeri, inta kale cid is aragto oo isku baahan oo isku timaada ma jirto. Taasina waa arrinta Sweden. Gidigin aad baan idiin salaamay, waliba halkan aad waxaan uga salaamayaa Bulsha TV, madaxdooda Sweden iyo waddankiiba, wabillaahi towfiiq.